الله وزيركم أم هاتسين يحيي وزيركم مدح تويير الصومال لان مدن محمود حاش عبدي وزيركم أم هاتسين يحيي وحا شركة بهان سيدا وزيركو شاقي إلا قلبت إلا عاوة أن ودفدني قد دي مدحوينة جمهورية الصومال لان وحل ساري وحك قبض كسعر بركة شلنك الصومال لان runtii wada hadal dheer garowshiyo dhinac walba ka yimid waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa guddiga iyo xukuumadda uu horseedka u yahay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan mudan axmed maxamed siilaanyo waxa arrinku uu ku dhan yahay waxa weeyaan intaa wasiirku sheegay waxaanu isla qaadannay in shirkad ahaan aanu soo dhoweynayno oo noo hoggaansan nahay go-aanka uu madaxweynuhu guddoomiyey golaha wasiirradana ay soo saareen arrintu arrin farsamo ayay u baahatay waxa kalaan isla qaadanay in muddo technical ahaan la isla eego waxaan halkan macaamiishayada uga sheegayaa oon uga gudbinayaa in adeeggii wax isbedeli aanu jirin waxa kale oo aan u sheegaynaa in insha allah farsamo ahaan arrintaasi aanu ka shaqayn doono iyada oo guddigaas farsamo ahaan ee xukuumadda soo magacaabayso aanu wada shaqayn dowla yeelan doono aad iyo aad baa u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.